ayaa ay ku soo bateen. Taleefannada casriga ee loo yaqaano smartphone-ka waxaa meesha ka baxay howlihii shaqo ee dhallinyarada ka shaqaysata footooyinku ay bulshada u hayeen, maadaama sawiradii ay qaadi jireen dhaqaalahana ka samayn jireen booskoodii looga maarmay taleefannada smartphone-ka oo soo camiray suuqyada Muqdisho, kaasoo xilligan ay dadku sawirada isaga qaadaan. Waxaana taasi ay keentay in footooyinkii la iska xiro dhallintii ka shaqayn jirtayna ay wax la'aani la soo gudboonaato. Dadka waayadii hore waxay noogu imaan jireen iyagoo kooxo kooxa ama groups ama famila ah, sawiro badanaan ka qaadi jirnay. Sawiradaasna waxaa ka heli jirnay dhaqaale kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan oo kaafin kara noloshii qoyska. Laakiin hadda tan iyo markay soo baxeen telefoonada smartphones-ka, dhaqaalihii hoos u dhaca ku yimid. Dadkii horeetana ma sawirno oo nooma imaadaan, marka laga reebo dad ina fiisooyin caafimaad iyo teesarooyin waxyaabaas raadinaya. Sidoo kale Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dadkii nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsanayd adeegsiga meheradda fotooyinka ayaa si kooban uga warbixinaya isbeddelka waqtigan ku yimid fotooyinka. Fotooyinka waa maxallay shaqo la'aan way jirtaa oo dadkii ku shaqaysan jiray oo la soo darisay shaqo la'aan, laakiin si kale haddii loo fiiriyo waxay ka dhigan tahay teknolojiyaddii ay sameynayso horumar aad u ballaaran, maadaama ay ku soo bateen si aad iyo aad u badan smartphones kale isticmaalay bulshada isticmaalaan. Cismaan Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyaro badan oo aan kula kulmay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho xilli ay halkaasi taleefannadooda sawiro isaga qaadayeen. Sidii loo helay taleefannadaana waxaa aad iyo aad gabaabsi u galay arrintii fotooyinka oo ahayd arrin shaqo u ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Run ahaantii berigii hore waxaan samayn jirnay, waxaan aada jirnay fotooyinka, aada jirnay ciyaalkan wada jirnay, familigan wada jirnay, annagun baa aada jirnay si macnaha aan album u samaysano oo video amase foto aan qaadano. Laakiin berigii dambe waxaa soo baxay telefoon cusub baa imaaday, smartphone baa imaaday, meel cusub baa la sameeyey. Dhallinyaradii iyo familkii iyo waxay u wareegsadeen in telefoon ay qaataan, isku sawiraan, then telefoonkooda ay gashtaan intii abba manaa samayn lahaayeen. Waxyaabaha keena hadda waxaa ka mid ah telefoonno waxaa la qaatay smartia, telefoonno shaashada, tusaale kale tad markaa u baahan tahay telefoonka inaad sawir iskaga qaadid meeshaa rabta tegeysa ama beerta tegeysa, waa la hormar, waddankii waa la dhisay. Waxaa tegeysa oo kaleeto badda sawirka adaa u baahan tahay isla markii sawirkii iska qaadaysaa, sawirka adaa cadeysanaya, adaa quruxsanaya meeshaa rabta, ama sawirkii facebook meelahaasa dhigaysaa. Laakiin awalka hore dhibaatada lagu qabo waxay ahayd sawirka markii kaa qaadaan, fotooyinka ay kaa qaadaan waxaa la sugaa waqtiyo. Maxamed, halkan markii ugu horreysa aad imaaday miyaa mise dhowr mar aad kala duwan ayaa timid? Waa markii saddexaad. Markii saddexaad ayaad timaado waay. Markaad halkan timaado maxaad dareentaa oo farxad iyo runtii ah? maxamed cumar cadle. Maxamed, degmadee kaga timid halkan oo aad ku taalo beerta nabad degmada abri? Degmada yaqshi ugu timid. Ka waran dareenkaaga markaad degmada yaqshi runtii xaafadaada aad joogtay iyo markaa halkaas timaaday oo beerta nabada oo dadyo aad u fara badan ay runtii ay usoo dhamaasaatayaan, bal ka waran adeeg. Thank you.